mas-uuliyiinta sare ee oo ka tirsan madasha wadatashiga somalilan ayaa ku eedeeyey xisbiga kulmiye iyo xukuumadda somalilan inay doonayaan inay burburiyaan labada xisbi mucaarad ee kale si aanay doorasho uga dhicin somalilan faahfaahinta warkaasi waxaynoo hayaa wariyaheenna mahad faarax mas-uuliyiin ka tirsan madasha wadatashiga somalilan ayaa ka hadlay xaaladda dalka islamarkaana waxay ku eedeeyeen xisbiga kulmiye iyo xukuumadda talada haysa inay ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa labada xisbi mucaarad ee somalilan si aanay dalka uga qabsoomin doorasho xor ahi mas-uuliyiintan oo si jaraa'id ku qabtay magaalada burco ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay wasiiradii xukuumadda talada haysa iska casilay xilligii doorashada xisbiga kulmiye waxaanay farta ku fiiqeen sababo badan oo ay sheegeen inay dalka khatar ku yihiin kaga hadlaynaa annagoo ah madasha anigii Siciid Xaaji Axmed Qulumbe wixii ka dhacay waddanka weliba siiba doorashadii kulmiye wixii ka dhacay wax aad u fool xun bay ahaayeen oo aftuuba waxaa jirta oo imikana soo socota in xisbiyadii kale labadii xisbi qaran kale gacanta la gelinayo oo la doonayo iyagana in la baabiyo waxa la sheegay xisbiga waxa imikan baabiisa marka laga shaqaynayay in madaxweynaha ku-xigeenku seelixi gurigiisa inta lagu shiray lacag badan la bixiyey oo la leeyahay xisbiga wicid baabiya waxaad moodaa in labadii maanta markii xisbigii la soo baabiyey kulmiye maanta labadii xisbiga kale waddanka loo soo dhigtay in la baabiyo oo aan doorashaba in aanay dhicin oo qasd dadka la doonayay in la geliyo burburiyo dhibaato haajiriin lacag bixinaya oo leh xisbiyadaha qaar baabiya intaba waynu la socono haddii aan waddankaa laga deyn burburka dadka anigu wax kalaaban filayaa iminka waxyaabo kale oo badan oo jira oo la sheegayaa jirta shakhsiyaadkan aan sheegay waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid a iminka musharaxan xisbigan kulmiye waxyaaba badan maan doona inaan ka hadlo markii hore laakiin ilaa anuu gunta u dhacno laakiin mid baan dii sheegayaa anugu kuleba waxaan qabaa kooxdii kulmiye ee hore ee aanu la hadadli jiray ee xirsigii rag badana ka mid ahaayeen ama khalad ha yeeshaan ama khalad ha laga galo rag wadaniyina bay ahaayeen rag somalilandira bay ahaayeen rag aan gacan shisheeye u shaqayn bay ahaayeen anugu waxaan qabaa imika dadku tan ay isku mashquulinayaan xirsiiyo wasiiradani waxay soo casileen isma casilin muuse biixiba meesha loo dhiibo qola falsafad dhiiba baa ka dambaysa oo aada u dheer falsafadaas waxa weeyaan madax bannaanida ganacsigeenna warbaahinteenna siyaasadeenna dabadda madax bannaanideedii anugu waxaan qabaa xirsi wuxuu iska cadir xirsiiyo wasiiradaasa mujaahidiina waxay iska casileen maaha nin oo madax bannaanida ganacsigeenna madax banaanida warbaahinteena madasha wadatashiga somalilan oy ku midoobeen mujaahidiin siyaasiyiin aqoon-yahano ayaan indhaha ka qarsan khataraha ku gadaaman horusocodka iyo jiritaanka somalilan mahad faarax kalsan tv magaalada burco